السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتي ولد سلامي دتك أنا داوانيا مقعيكو حسن هلكان دك داواني سانا وحسن دات جانل ما أنت هلكان وحن إذن كلا وداي دونا أما إذن كتوسي دونا سيدا أوه ناكسن أما أوه فضد إياد كبدلي كرتو بس فيركا يوتيوب كادا أدي وعمر ياب فضد إن شاء الله وورينتي وحسا فورنيسا أبليكيشن كا جيروم هدي أسن كو جيرين waxaad kala soo dii kartaa Play Store-ka halkaas aad ku soo dhawaad gelin kartaa insha Allah waan soo furanayna hadda halkaas ku qoraysa youtube.com aniga hore ayaan isticmaalay oo isoo qabtay marka halkaas aad ku qoraysa youtube.com sida aad u arkaysin kadibna okay aad leedahay amko kadibna sidaas calaamo is dul saaran ee wixii geeska ay taabanaysa kadibna waxaad ka sii dooranaysaa desktop site علامه فكتاي تصاريسا كديمنا سوما يصل لهذا هي هكا سيرا هاد كتر نسا كانال كادا كديمنا يور شانل ايات كل فنيسا sidaan ay kugu soo qabanaya youtube-kaada kadib calaamada sawirka ku saaran youtube-kaada ayaa taabanaysa sidaan ka u taabatid edit ayaad leedahay sidaan kugu soo qabto waa meesha sawirka laga saarto laakiin hadda doonimayno inaan sawir saarano halkaas brefaysi check-up ayaad ku dhufanaysaa waxaad taabanaysaa go to brefaysi check-up halkaas ayaad dooranaysaa kadibna hoos ayaad soconaysaa continue to your Google account ayaa taabanaysa sidaad arkaysiin wuxuu ku soo qabanayaa habkan badan security ayaan kasii doorneynaa insha Allah security markii aad kasii dooratid halkan ayaa waxaad ka raadinaysaa change password meeshaan tunino halkan last change November wuxuu dhahay in waqti ugu dambeysay aad baswerkaada bedesho waxay ahayd 15 November 2019 marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa sameynaysa bas ifada ayaad gelinaysaa insha Allah okay ayaad ku leedahay sidaa markaa sameysid change password meesha ay kugu qoran tahay new password gel ayuu ku leeyahay passwordkaada cusub ayaa halkaas gashanaysaa tusaale ahaan hadduu gelinayaa 1 2 3 4 5 6 next ayaan leeyahay haddana waxaan gelinaysaa 1 2 3 4 5 6 isku midiyan ayaa la doonayaa 1 2 3 4 5 6 change password
ayaad ku dhufanaysaa markaas. Markaan wuxuu leeyahay in please juice stronger best we try mix of letters numbers and symbols. Wuxuu leeyahay baaswiirkaada si uu xoganaado ama uu adkaado, in waxaad ka dhigtaa calaamad iyo number iyo magac. Tusaale ahaan, waxaan ku dareynaa calaamad, tusaale ahaan eedaas oo kale ayaan ku dareynaa. Kadibna waxaan kusii dareynaa Hasan sidoo kale Hasan. Okay, change password. Baaswiirkaada waa aad dishay sidaad arkeysiin sidaas ayaad ku bedeshay. Marka YouTube-kaada baaswiirkiisa halkaas ayaad ka bedeli kartaa. Insha Allah inaad wada fahantiin ayaan filaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa fiidiyogeenii maanta. Waxaa iga xasuusin haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, noo subscribe garee fiidiyogana like saar. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.